جالنج 5 اما برنامج كي نشانات وحو اغريها سيدن. The program asks the user to input two numbers. The program adds the two numbers together and then outputs the total. برنامج كن وحو ويدينيا استعمالها انو قليو لبن نمبر لبداس نمبر والسكو داريا دبديدنا شاشة دايا لسو ساريا. marka aan xalinayno dhibkan waynu kala qad qaadeynaa sababta ugu weyn oo aan kala qad qaadeyno koow inaan fahanno labo inaan noo fududaato xalka labadaas sababood aynu u kala qad qaadeynaa waxaynu u kala qaadeynaa saddex input process output koow waxaynu weydiineynaa number labo haddana waxaynu weydiineynaa nambarka labaad nambar koowaad ayaan weydiineynaa haddana nambar labaad ayaan weydiineynaa saddex waxaynu isku dareynaa labada nambar afar waxaynu shaashada soo saareynaa totalka marka inputka waa labo nambarka koowaad inuu isticmaalaha geliyo nambarka labaad inuu isticmaalaha geliyo laba input process ma haystaa haa processka waa adding the two numbers together labada nambar inaa la isku daro waa process maadaama aan identify garaynay inputka processka iyo outputka wuu sahlan yahay inaan xalino koow magaca koowaadan weydiinayaa labo magaca labaadan weydiinayaa saddex labada magacaan isku darayaa afar labada magac isku darkooda ayaan shaashada soo saaraya markii hore dhibkan wuu adkaa daqiiqada aan kala qad qaaday way ii sahlanaatay inaan xaliyo haddaba aynu qorno barnaamijka number one aan ugu wacaynaa nambarka koowaad number one input enter the first number input the second number number kala baad waxa uu waa number 2 input the second number input the second number labadii number waan gashtay talaabada labaad waxay ahayd inaan isku daro labada number kabacdina aan shaashada soo saaro laba qaabba waan u samayn karaa taas laakiin waxaan samaynayaa print number one plus number two barnaamijkaygii waan qoray sudocodekii waa qoray maadaama sudocodeka aan qoray way sahlan tahay inaan loo bedelo python code haddaba python ayaan furanayaa mar kasta oo aan python qoranayo waa inaan ku qoro comment qore qore shariif taariikhda aan qoray shanta bisha afraad labada kun iyo labaatankooda jallanjiga jallanje 5 koow waxaan qortay variablekii koowaad waxaan weydiiyey isticmaalaha inuu geliyo magaca nambarka koowaad kabacdina nambarka labaad kabacdina labada nambara isku daray kabacdina shaashadan soo saaray haddaba mar kasta oo aan qorno barnaamij waa inaynu lain kasta commenti ku qorno si aan u sharaxno wax uu sameynayo koow waxay naga caawinaysaa hodhowti markaa dib u fiirino way noo sahlaananaysaa inaan fahanno lain kasta wax uu sameynayo haddii qof kale barnaamijkeena u isticmaalayana iyagana way u sahlaananaysaa weydii af soomaalihan weydii isticmaalaha inuu geliyo number oo ku kaydi kaydka number one ya kaydka ku magacaaban number one ku magacaaban abel hale laakiin baas ka sahlanayna ku magacaaban number one
لانك صدحات اسكو در در لبذا نمبر لبذا نمبر كدب نشاشد سو سار اوكي برنامج كيني واكنا جالنج 5 رن يالي رن موجل هديك على F5 عن تابنية رن واكا نمبر كو بادي وي دي 5 انجلي نمبر كلا بادي وي دي 5 انجلي بروبليم اي بيد ماشا او شن هدي شن لغو دارو واتوبن وحو ايسو سارة كنتني شن كنتني شن ايو ايسو سارة سببتو واحو واي Python markii aad variable create aad sameyso variable marka aad sameyso waxa aad ku store gareysanayso waa data data da aad ku store gareysanayso variable ka way kala gadgadsiin waxa la yiraahdaa data type waxa jirta string data type integer data type real or float data type iyo boolean data type برنامجيه هراء عوصو قرنوط دم وهي اهيان string data type string data type و alphanumeric characters و a set of characters number اكو جيري كرا مقع اكو جيري كرا ما داما هادا اللبن number انا رمنا انا اسكو درنو و انا data دا استعمالي انو اي احاتو number مركا انا يوي دي استعمالها انو قليا number نمبر كاس وحن كو كيت سنة يا variable كاس نمبر كاس Python وحو أقون سنة يا إني تاي string data type سيادر تيد نمبر كان وقفك أو قليو وحين أبدلنا integer وحين الله إن هاي int input هرتيد كبعدي براكت كاليتا انت كسو حرين كان نسيدو كلا سمعين إنا int open bracket انت we close that bracket marka waxaan leenaa run module waxaan gelinaa 5 waxaan gelinaa another 5 markaan wuxuu isoo saaraya isleedahay waa inuu 10 isoo saaro 10 ayuu isoo saaray barnaamijkayga uu shaqeeyo hadaba inta jamhay sameeyaysa waxay sameeyaysa string data type ay wax u bedelaysa integer string و a set of characters integer و a whole number و عن decimal هن a whole number float أما real و number decimal point له سيدا كسو غو 1.5 1.3 1.6 مركا أن أبدل أي one data type to another data type وحالي لذا casting برنامج كيني شناد انتس يونو اجي وحن أبدل بنا برنامج كيني اللي حاد